dhinaca kale wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta dowladda waxa uu qabtay muddo 14 maalmood ah taas oo la tilmaamay inay isku soo diiwaangeli karayaan waa ilaaladooda iyo waliba hubka ay wataan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan wasaaradda amniga ee gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo la xiriirta sugidda amniga iyo xakamaynta hubka qoraal ka soo baxay wasaaradda oo uu ka saxiinaa wasiirka amniga maxamed abuukar islaaw ducaale ayaa lagu faray mas-uuliyiinta dowladda in muddo 14 maalmood gudahooda ay iska soo diiwaangelin karayaan qoraal ka soo baxay wasaaradda uu ku saxiinaa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya maxamed abuukar islaaw ducaale ayaa lagu faray mas-uuliyiinta dowladda in muddo 14 maalmood gudahooda ay ku soo diiwaangeliyaan ilaaladooda iyo hubkooda amarkan ayaa si toos ah ugu socda xildhibaanada labada aqal wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxaana la sheegay in amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga uu quseeyo ama uu ku saabsan yahay sugidda ammaanka ee magaalada Muqdisho golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa go'aankan ay soo saareen bishii May ee sanadkan waxa ay ku mamnuuceen in 4 ilaalo ka badan aysan wadan karin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhexmaraya qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka.